dabkan galinkii dambe ee maanta ka kacay xarunta lagu xanaaneeyo ilmaha agoomaha ah ee la yiraahdo Daarul Culuum ayaa sababay khasaare hantiyadeed. Dabka korontada ka dhashay ayaa waxaa laga badbaadiyey caruurtii kuleeshka ku jirtay, waxaana ku basbaalay qaybtii jiifta ee caruurta. Walow xilliga dabka qaybtaasi caruurta uu ka kacayay, ilmaha qaybaha kale ay ku maqnaayeen. Mid ka mid ah maamulada madarsada Daarul Culuum ee duleedka magaalada Baydhabo oo dabka ka kacay ayaa Universal TV uga warramay sida dabka uu ku bilowday. Kolley siisan aroy haytan musiibadan ayaa inta ka dheedi inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun aleena. Way buuahaa waqti salaadii casar la weysaysaday, ardayda qaarna weysaysadayan, qaarna masaajidka galeen. Yaa may buuahaan oo booyidoona markaas biiniin shibaas ayaa unug meela booyidii inka kooy. Way bay riyaawkay maalan anta uu mahayd haroori madan haroori roolki irtisa surmi meel ana galaya kaswaay shoori saada hadami kadib markii ana nagadi roolki gees kunkan ee kan hor dhaan dab ku aragay bahay geeskaas nu ku uumay marka qaabka sadabki in bilaawdi dadkii dhon anta ka hayaamay may suubinay inay roolkas kala joodariyalkii sareeri walay hanayn ku bahaw ha ku biirni iska deyni tumi iyo lix sariirood oo lamalama ee ka jirtay 30 ilaa 100 qof kale jiifadaasi kaasoo kale isuuna way baa 80 sariirood ka jirtay 80 kaasoo lamalama in soo saaran marka hoolka soo baahday santaas ee dhirir shay ada 20 ee guda tuman ee kan oo isuuna inta tuman sa tuman ah intaas ayaa adag gubti ay khasaarana feed ma jirtay alxamdulillaah ciyaalkay lagaasay way buu aha way fasalada ka jiraan qayb way saaysadaayeen qaybna masaajidka baa ka sii jiraan wal inagaa sii jariba ma jirna wala jeefina ma jirna ada khasaarana feed ma jirtay. Cabdifataax Sheekh Xasan oo gacanta ku haya xarunta agoonta ee magaalada Baydhabo ayaa ka waramay khasaaraha guud ee dabka ka dhashay. Joognaa kolleejkii ardayda agoonta Baydhabo Janaay Daarul Culuum saad u jeedaan mas warbixinta uga aragteen abaara 9 saac casirki salaadii oo dhow qaybta jiifka ardayda dabka kacay. Dabkaasoo qaybtii ugu weynay jiifka saameeyey sariirihii joodariyaashi macalliq qaybti jiifka ana isla bastay walaalaha muslimiin walaalaha deegaanka Baydhabo maamulka degmada gobolka dhalinyarada magaalada wax soo haray male dadkii dhana noo soo gurmaday Ilaahay subxaanahu wa ta'ala mahdiis waxa lagu guuleystay in la damiyo marka dhibkaas meesha ka dhacay insha Allahu ta'ala wixii dambana waa iskaga iman doona ardaydana kulli way wada joogan ilaa hadda masaajidka ku xareysan yihiin salaadii casr ee tukanaayeen ahayd ilaa hadda masaajidka lagu haya caawana masaajidka iska seexan doonaan wixii dambana insha Allahu ta'ala waa ka wada hadli doona Ilaahay subxaanahu wa ta'ala walaalaheena muslimiinta reer Baydhabo ha ka ha barakeeyo aad ay u soo gurmadeen aad ay uga soo qayb qaateen ilaa damdamiski oo maamulka degmada ilaa ganacsato culimaadiin dad badan soo gurmaday waalidiin ayagoo dhan way imaadeen warka qasaarna feed ma jiro Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku mahadsan walaalaha waxa leenahay masaa'ibta adduunyada dhan ay ka dhacaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala gi nafta noo badbaadiyay ku mahadsan wax walba leela laakiin nafta bedel ma laha xoolaadii wax la helay waaye nafta ardayda badan noo badbaaday Ilaahay subxaanahu wa ta'ala u mahadinayna meeshaana 150 arday oo agoona iyo 100 oo agoon ahayn 200 arday ku nooleed waxa ay kontanka agoonka qayb baadiya laga keenay qayb magaalada u dhasheen marka go'aanka saa yeeli laheen fikirkii maadaama alaabti joodariyaashi dharkooda wixii dhan ay barseen hadda dambaa go'aanka gaari doona waxa goobta dabdamiska isku soo xoomay boqolaal dadweyne ah oo xaafadaasi degan ee Tawfiiq waxaana si degdeg ah goobta ku soo gaaray dabdamiska kaliya ee bulshada magaalada Baydhabo yaala oo uu ku daaqay Cabdinuur Daruuro dabdamiskaas oo ku guuleystay inuu damiyo iyo bulshadii qaybta ka ahayd tan iyo inta dabdamiska ganacsada Cabdinuur ugu daaqay bulshada magaalada Baydhabo dhowr shil oo dab sababay ayaa Baydhabo ka kacay waynu ku guuleysteen. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.